بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أنتم؟ أنا كسنة كسر الوادة أرطيضة إن كنت في طلايفة بإذن الله. فضل قفكي صوق على إن قدك عكب حين إن إساق وقدك هير قوى موذي إن وعلى صوق على مركة ونبلابي دون إن شاء الله سن هوريب أشيغني عاو وحناك نكبلان أنا كورس عصب وكم إذا إن كورسكي لحظة بلوت سعوني كمبيوتر سيرتيفيكي وعن كبرى اني برامجيه ان اساس كا اوفيس كا ورك اكسل كا باو بوينت اكسس كا لذا برنامج اوفيس كا كوينه ويندوز 10 كا ايا مهم كرد ماركا او اس نوت كورس كا رونتي او مهم سن اما جست ويندوز كا ان محل لذا اوقف ماركو اساس كا وديت كا اساس كا وبرنايو اي ماركا محل لذا ان وحويان basically وعن أركي دونا كورس كان مركا وبين يحي already وديار سين يحي and just a life وان قادن دونا لكن website كان واتكيه ليسا مركا هضين فرنو هذا تكتو website كبوقتو applycomputer.com and أدقشو and courses كا and قيبتو courses كا وحن جعل أضاف كاستا and واستعمالا محمد رضاي وكتيرة كورسين كانوا دعوة تام. مركا كورس كان دوما هم كتيرة كورس كان ويندوز 10 كأي بقران تاي. سو كورس كان مركا دكشوا. and basically وحقو فرمايا ليس كعشرة ذا. سو هو صدت في رسو chapter one كا just انت عشر كتيرة. and chapter two كا chapter three كا ساسو كله. وحويان وحا كوچيرا كونتن عشر با كدوما جاستي كونتن كا عشر هدا داواتو وحويا anything وحا كرادو با هانتاي أبايراتي ميجب تالكا جاستي وحا كوچيرا ان سادو جيدو 50 lessons ان جاستي تالكا نوكا لماركا واميشو وطوف كستا واركي كرايو ان for first time ان حنكرا دا chapter 1 كرادات فيوريسو احن فلي شانتا عشر وغوه رايا ولبا عشر كواد با كدمان واسو قلين دونا ان شاء الله كم بعاوك سبورس كبلامنا عشر كود كتير سب سين هاي هيستوريكا and Windows كا يوم حدا يصوم رام يلا لقى صوب بلعبه Windows أما Windows one لقى صوب بلعبه and Windows two Windows three سانسو كله Windows and NT 95 and Windows 98 Windows 2000 Windows XP and محمد رضا Windows and Vista 7 8 9 10 وحدا عينو كتير مركا عشان ما عسوي إن شاء الله بنسوي جرين دونا لكن وحويان بيسك اللي مركز في ريسو بل إن شاء الله كونوا بقى بيسك هو أمرك عشرة عاون إياه وما نضل عربي يا شفت وانك بل إنت عنك جارو مركا just هذي حتى مرة ما ين يلا يفكا even لا لا بدأ بلوغ وجود ضمبيا لا يفكا إذا كنت شفتين إنها واحد كذا ما يستري سنة عشرة تم محمد الله يوبسيت وكل شيء كذا ما يستري دون تان بإذن الله marka waa sida insha Allah just waxaad u baahan tahay kaliya aad booqato course-ka aad gasho kadibna duruustan aad daawato kontaga 10 aad daawato khalas course-kaas marka waa qamaysan insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa start menu iyo task bar ka iyo 10 kaas koowaad biinna la laakiin 10 iyo dhan halkaas ay ku jiraan halkan oo kale internet free ga waa meesha qof kasta arki karayo لأنه قف كاستو أركيا and the first time عشرة سفريجا ونبو أركيا وعقف كا عند بدك كتشو عن قولي استو أنجل لك هذا استو أنجل يصير and أكون بأخذ قف كاستو هذا جلسة كم إذا أكون بكلية just أكون قاعد بقولي سامع كا لوجي استميسو لكن لوجي نا يكون قرنت هاي وين كسو بحلو ما جاعة after that enroll بتعاون صار so enroll مركا تعبتو أيو مركا كوفو ما يكورت لكن enroll وحش قينا سامع كا عند استو أنجل يصير عند لوجي هاي aad username iyo password kaaga marka aad ku gasho in taswiye waqti badan iga galo in aan iska bilaabno marka in 10 keeno windows 10 marka waa windows ka hada ugu dambeeyay windows yada in fresh kula hada uu socdo fresh ka ka sii dambeeyay laakiin wuxuu ugu dambeeyay dadka hada 7 ba qaar ugu jira i don't know 7 oo kale hada almost 7 oo kale waa waxa weeyaan waa waqti lumis barnaamijada qaar ka xitaa hada kuma shaqeynayo barnaamijyo far badan hada casri ah marka wa all way aan aid ba hada kadimay aid ka wali hada suuqa ku sii jira
ما يكون سوق السوق ما بجلين بتن كان سيف عن قري مركا ضد هذا الشراء ده سمك وكلام ده سمن هذا حلق أرض لا قبر من شراء لأن هذا تن كان ما بلقي سي تجي يابا مركا قفك قدام بيا أم بيا ونعكسن إنه ما رتب مركا أرض وعاد أصحان قبرنا يسعد برامج قدام بيا إن أخبرته إن هلك المركا إن شاء الله العام ما حكتها من دونا أساسك داقد إن السوق يجلس كمبيوترك إن شاء الله وحن أركض دونا وحن را تسكي بار إن استعطي منو داقد هلك كسوق عيسى إن تسكي بارك هو أح إنتن هوسة إن يسيدو كلا ديسكي توب كا مركا مركا تفيرسو إن basically let me show you something alright إن كمبيوتر كسيدي سبب and qaybta tan hadda aad u jeedo inta aan doortay aan highlight gareeyo xaliyada and desktop aan ilaada and qaybta hoose just aan beddelo colorka si fiican u aragtaan qaybtan maxaan ku raday hooseena sadu jeedo aan imi ka highlight gareeyo xaliyada task bar ba leeyahay and wa task bar wa link hoose oo chief link hoose oo chief marka dhowr qaybood bulay qaybta halkan geeska bidixda ugu xigta meeshaan hadda aan waxaan ku raday colorka cagaarka aan ku doorno xuliye waxa la yiraahdo start menu oo meesha computer code dhan laga galo mainly inta waxa la yiraahdo search bar ee meesha tan inta wax lagu qorayo oo search bar oo meesha waxaan ku raday wax lagu qoro en sidoo kale xajira waxyaaba halkan saaran icons ba leeyahay kuwa halkan saaran somewhere there taaqada horta waa intaas een waxaan ku raday kuwan halkan ku yaalana task bar icon spelling yen leeyahay gudahan horta magacyada daaqada ku soo boodaysa waa inta just waxaan ka bilaabnaa as a basic elementa ugu hooseysa si qof kasto oo laana dad far badan naga mid ah uu ku cusub yihiin computerka en taas horta waa magacyada wajahada computerka ee waxaan ku raday inuu soo eegaysa kadib waxaan ka bilaabnaa een waxaan ku raday qaybtan ee start menu marka most kan isticmaalaya waxa taabanaysa just in calaamada windows baleeyada wa calaamada windows uu aan ku yahay geeska bidixda ee hoos aan dad virus kulka dadasiiso just ta qadan ba ku furmaysa en soo roohan isticmaali doona caawo in keyboard ka ahle key shortcut keyboard ka keyboard ka bal hada aan istraadi sawir hisa okay please go and find out the keyboard right it's here so keyboard kan inshallah bal and sifi an u fiiriya and waxyaabaha ka isticmaalayno waan idin tusayaa ano isku day walba inaan idin calaamadiyo and lana and waxa jira xilli windows ka markaad computer isticmaalayso wax kasta xilli wax leeyahay shortcut kaas markaa waan ku dhaxwadnaa course ko oo dhan anytime aan amar kasta aad sameynayso amarkii mouse kana wad ka samayn kartaa keyboard kana wad ka samayn kartaa marka keyboard shortcuts ka waxaad samaynayso oo kale iyana waa aad bay muhiim u tahay so simple right and marka kaasi and waa keyboard key sawirkiisi as you can see over here and halkaas ayaan anytime ka isticmaalay marka waxaad samayn kartaa start menu dhowr siba aad u soo furi kartaa click waa siin kartaa oo ku soo fkacaysa sidoo kale waxa sameynaysa calaamada windows ka ayaa taabanaysa ee keyboard ka just calaamada windows ka hanuga jeeda oo waxa weeyaan waa calaamadan weeyaan just somewhere here calaamada aan hanuga jeedo and then so here the way windows ka waa keyboard ka tan kale waa ka standard ka inta badan ee la isticmaalo kana waxa la yiraahdaa calaamadan waxa la yiraahdaa in windows calaamadan kale ee halkan ku taalna waxa la yiraahdaa alt way ku qoran tahay tan waxa la yiraahdaa control sad u jeedo inay ku qoran tahay tan waxa la yiraahdaa shift inta waxa la yiraahdaa caps lock tan waxa la yiraahdaa tab tan waxa la yiraahdaa in basically space bar marka kuwa aminka aan highlight gareey aan dooranay waa kuwa ugu badan aan isticmaalno kaso qad windows ko kala waxaan ku taabanaysa marka waxaan lagu oranayaa windows control kaaya kaasa la taabanayaa kaaya kaasa la taabanayaa si amarka noocaasa ee loo fuliyo marka so simple marka imi ku aan taabanay calaamada ma taabanayaa just calaamada ku taala ee windows ka kadib waxa dhaca arag waxa furmaysa calaamada start menu ga furmaysa hadaa marka la soo dejinayo calaamada aan taabanayaa waa taabanaysa way furmaysa waa taabanaysa way soo way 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 soo way soo degaysa waa taabanaysa kici soo deji kici saaso
and second thing waxa weeye waxa taabanaysa control iyo escape just and control iyo and keyboard ka yara yara all the way here and waxaan isla taabanaya and calaamada maxaa leedahay sadalkan u jeedo calaamada waxa taabanaysa control ka iyo escape ka loo calaamada isla taabanaysa control escape hadaan ilaaho way kaaysa adana control escape hadaan ta ana ano control haya ano tan calaamadan ano haya ee tan la taabanaya basically kadibna waxa weeyaan amarada waa just waa meesha aad amarka ka sameeyayso inaad daaqada amarna ka ciso marna aad furto maxay taa marka statement statement waa meesha aad ka galeyso ee system ka oo iskaadan wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood qaybtan oo kale wuxuu soo gelinaya most user ambis application ee marka ugu dambeeyay la isticmaalay ee hoosada firuso wuxuu ku dhigayaa dhammaan barnaamijyada ku jira ee computer ku duwan isagoo a iyo b iyo alphabetical chronological and isagoo u kala horaysiinaya alphabetical order and basically and isagoo kala horaysiinaya marka wuxuu ka bilaabayaa and barnaamijyada computer ku jirta wixii a ka bilowda then wixii b then wixii c all the way barnaamijyada oo sodna list ka soo galiya kuwa halkan oo kale waxa la yiraahdaa tailis laba qaybood buu qaybsamaano qaybo adigu computer ku duubtay iyo qaybaha barnaamijka inbuiltiga ee windowska la socda qaar weatherka waxay soo akhriyaan newska qaar waxay soo akhriyaan waxyaabaha iska mail iska maalayana waxyaabaha uu just uu ka soo akhriyaa internet ka soo akhriyaa laakiin halkan oo kale kuwa barnaamijyada noocan tailis baa la yiraahdaa waxaad samayn kartaa barnaamijka aad u baahan tahay ayaad dhigi kartaa ama keeni kartaa samway halkan aad dhigi karaysaa ama aad keeni karaa tusaale ahaan waxaa jira barnaamij aad u baahan tahay oo halkan ku jira barnaamijyada halkan kugu jira aad u baahan tahay oo kale aad qaadaysaa kadibna waxaad geenaysaa just haddaan halkan click siiyo waan jiidayaa kadibna waxaan geenayaa meeshii aan doonayo ama aan jeclahay just halkaas kale hadaan kusii daayo basically it can go just halkaasoo kale markaan kusii daayo u tegayaa halkan wajiidaysa barnaamijka waxaad geynaysaa meeshii marka aad maxaan ku radaay aad doonaysa right kaasi marka just waxa weeyaan waa taskbark taskbark marka waxaad samaysan kartaa barnaamijyada aad isticmaalayso oo dhan baad soo dhawaysan kartaa oo keeni kartaa tusaale ahaan waxaan tegayaa searchka meesha wax laga baaro oon imaan doonaa kadib waxaad tegaysaa word kadibna right click baan odhanaya markii soo baxo right click markaan tiraa waxaan odhanaysaa bin to taskbar bin to taskbar macnaheedu waa maxay taskbarka ii geeya kadibna sorry start menu and maxaan ku rodaa yeah start menu ga ii geeya ama startiga just hadaan ku laabto iminka weerka halkuu soo galay waa kan so simple sidoo kale waxaan odhanayaa okay sidoo kale waxaad raadisaa excelka right click baad odhanaysaa kadib waxaad odhanaysaa waxaad ii geysaa bin to start menu ga geeya kadibna start menu ga geynaya so simple sidaad u jeedo halkuu soo dhigay halkan waad kaga soo dari kartaa barnaamijyadan wixii aad rabto calculator ko kale waad jiidaysaa waad geynaysaa and just wuxuu leeyahy already uu ku jiraa or calculator waa kan soo jiidaya hoos oo kale aan geynaya ama dhinacan oo kale maxaan samayn karaa all the chrome oo kale soo jiid halkan geeye waad keeni kartaa noocan oo kale maxaad sidoo kale samayn kartaa kuwa adiga aad leedahay qayb aad leedahay hadda halkan oo kale qaybta tan oo kale inagaa samaynay meel cidlaa baan samaynay kadibna group name buu inaga rabaa just click baa siinaysaa kadibna groupka ayaad ku qoraysaa magaciisa haddaan my apps tusaale ahaan oo kale enter kadibna isagoo dhan waan jiidaya waxaan geenaya xagga saro kale so iminka just waxaan samaystay barnaamijyada ugu badan aan isticmaalo ayaan isku geegeeyey halkanaan dhigtay kan oo kale iga saar I don't need that one kan xagga geeye waad arrangement waad ku samayn kartaa waad habayn karaysaa kadib saas ujeeda barnaamijyada hadda aan halka isku geeyey groupka my apps aan oo baxay anaa ku urursaday meesha dhigtay so anytime marka barnaamijyada aad u baahan tahay odhan halkan tad dhigato ayaad isticmaalaysaa barnaamij kasta oo aad maxaliyada u baahan tahay it's really so simple taskbarka intaanan ka bixin marka halkan oo kale dad furto waxaa kuu soo baxaya usernamekii iyo some other meesha laga daminayo computerka just wuxuu leeyahay computerku saddex qaybood powerka markaad taabato sleep inaad computerka seexiso shutdown inaad damiso iyo restart inaad intaad damiso oo aad soo kiciso at the same time labadiiba samayso daaritaanka iyo dimintaba aad hal mar samayso sidoo kale
waxa weeyaan hada right click hadaan ilaado task barka waxaan tagayaa maybe and and meel kamida halkan oo kala hadaan waxaan leenahay just task bar settings and waxaan tagaynaa marka in somewhere اوكي ده قدم بيجيني ده قدم كيف يجي حتى كي تاسك ستارت ماشي كقرن تاني سو ستارت كا كونفيجريشن كهلكم هذا ماشي وهلكم وماشي لقى السماء يو كونفيجريشن كا اما سيتينجز كا اللي جنب الدرب كونفيجريشن كا حويا ان ده قدم ستارت منو كا انا بدلنا عن كده كنا سيدي عرمنا يمي كا كلر بيلا ده كلر كم بدلي كرنا وحيلا ده هاي ان ده فايلا شو قاك مو كرنا سايز كده وين بدلي كرنا everything وين بدلي كرنا marka configuration maleeyada just right click hada traado en meel kamida wa samayn karta ama right click hada halkan samayso waxaad gigalaysaa sidoo kale settings kana waxa weeye waad gigali kartaa daqada marka waxa ku geeniya samway halkan waxaad tagaysaa start qaybta start weyn jooga start ka marka marka tagto halkan shaqooyin farabadan baa laga qabtaa meesha ku horeysa en wa options ama ro a ticksiyanso marka ka qaadayso so if to say show more tiles on start and tails for badan itus sana tails waxa leeyahay ama ni kuwa halkan barnaamijyada ka soo baxa so kuwa badan itus oo daatrada kanada on ka dhigo hadan fiiriyo kuwa halkan way badanayaan sadu jeedo tails for badan baa halka soo galaya taaqadina way yara weynatay wad kan noqonaysaa halkan show up list on start menu kan hadan an on ka imka ka qaadno an off ka dhigno wal waxa dhaca aynu aragno off there just to pull out starting room hadhay waxa qarsoomay liiski halkan and show up list ka fuqbu cali liiski ana qarsoomay sadujeed liiskan application iska oo halkan ka soo saarayo wa meesha marka marna ka qarinayso basically marna ka soo saarayso halka waxa show recently added apps barnaamijyada ugu dambeeyay computer lagu soo daray ii sheeg on hadaan ka dhigo waan starting room ku laabto sadujeed recent add work worker barnaamijyada tan kuwan uu leeyahay waa ku barnaamijyada ugu dambeeyay ee Windows lagu soo daray wa meesha aad ka oranayso halka bale show most used apps barnaamijyada ugu badan inta badan la isticmaalay so hadaan furno halkan wuxuu leeyahay qayb leeyahay most used wa barnaamijyada tan ka weer ka bla bla kuwa kan wa barnaamijyada aan isticmaalay dan hada account kan just wa training account kaga caadiga ma isticmaalay wa mid aan sameeyay so hada igu horeysay wa computer kan qaybtan account kan wali hore uma isticmaalin ba marka dorki fayla aan baan furay ayuu halkan iyo soo saaray asal ujeedo most oo meesha ka qarin karto hadaan tiraahdo halkan qari most and show apps used hadaan fiiriso imika ugu qariye aan asal ujeedo meesha kuma jiraan aan tik baad siinaysa hadaan fiiriso halkan show suggestion occasionally in start you know and hadaan fiiriso windows ka ashar ka hadaan sharaxayo waxa weeyaan hadhow aan jigeeyaa qaybtan weeyaan almost wa 10-19 sorry 19 laakiin inta wuxuu isleeyeen 10 kowaad bay isleeyeen marka way isku xijiin dhan oo dhimaal hadho kuwana la iska daawanayo laakiin start min configuration ka way hadda waxaan sameeynaa and sidoo kale halka waxa leedahay use start full screen daaqada hadka dhigtaa full screen ka dhig click hadaan siino daaqada bal waxa dhaca aynu aragno sidoo jeedo imika daaqadii baan kicinay start menu-gii wuxuu ka dhigay maxay full screen buu ka dhigay awl in yarba yahay dhinaca kana iminka full screen buu ka dhigay taa qadoona waa full screen so simbo tana dad furto full screen en barnaamijyadi marka halkan wuxuu leeyahay waa tails iyo icons qaybta waa maxay qaybta waa tails qaybtana waxa weeyaan waa applications marka qaybta dad furto wuxuu ku furayaa applications kii ayuu ku furayaa oo waxaan ku raaday en full screen tana dad ka cisana wuxuu ku furayaa qaybtii en waxaan ku raaday application tails ka All right and hadaan ku laabto marka settings ki and full screen ka waxa qaadi karta show recent open items ku ugu dambeeyay ee fuuri halka halka waxa oranaysa algan furno choose which folder appears in sound folder iska aan ku darayno ama ka muuqanay folder is waxa leeyahay daaqada marka furto qaybtan hadaan furo kuwa dhinaca soo galiya xiliya folder sida documents pictures settings kuwa na ku jira So and imka dan furno qaybtan link iga mid galeysa choose which folder appears in the start menu kaduna key add donus inu kada kuwa on ka wa kuwa kan muuqanaya settings iyo documents hada waan ka qaaday hadad fiiriso waxa weeyaan way ka bixeen meeshii hadan doonay kulli inay ka soo baxaan tick to save dhamaan waa folderada windows ku isticmaalo
بيرسونال فورس كمش لك وحي نتورك وسابسون وحي فيديوز وحي بيكتشرز وحي ميوزك وحي داونلود سوت تشي وحي دوكيومنت وحي فور رد عالي ويندوز اوتوماتيك او سميه جاست ايمي كان كل التك بان السيني هذا قيبتن فرطه كل ويكو ودي جيران مركه هلكو ما صور ديغان كارتا دوكيومنتس هلكو كي غلي كارتا وحي داونلودز وكي غلي كارتا وحي عدده وكي غلي كارتا وحي صوره هي وحي لاميدا سو ان تاسو وحا ويان وا ستارتنج مينيو and waxaan ku rabaahay iqaabkeeda waxaan yahay ku daraya color kale qaybtan color ka dad tagto and waxa sameyn karta qaybtan oo kala han doorana imi ka color ka bedelayaan green oo kala ka dhigay sadexdu automatically daaqadii way bedelnay color keedii oo waxaan ka dhignay cagaar baan ka dhignay and waxa meesha iyo color ka and waxaan ku rabaahay start menu ga iyo task bar ka aad waxaan ku rabaahay ka bedelo fadlan hadaan yirada dejiyo and don't worry ashado weedii weedii لانا وقتك ايغو يار waxaan rabaa inaan speed fee aan ku socdo oo waqti hore in badan ba waqti badan inaga lumay oo inta bilow gahaayo dadka la isla waa bilow ee tartiib ay artana way ku soo biireysaa marka insha Allah taas la jecelahay ee ninkan dadaalayn isagu haray wa meesheeda laakiin waqtiga yar inoo dhiman inaan ka faa'iideysto halka kale ee waxa weeyaan choose your default app mode oo ah taqadaana dark ka dhigto color code mid isku midow ay ka dhigaysa mana light baad ka dhigaysa just da qabaha dhan mana dark kana ka dhigaysa mana dark baad ka dhigaysa just hadda halka kaga baxo start menu ga and sida loo soo furo sida and file-sha looga qaado and marna loo geeyo sidoo kale waxa jirta bin ban aragnay sida file bin loogu sameeyo bin macnaha inaad halkan oo kale inta tagto aad file soo qaado sanad waxa aanu sab powerpoint kadina right click baad siina saakadina bin to macnaha start menu go eeg weeyaa just start menu ka tagto halkan ku geynaya laakiin soo raaxa jira waad ka qaadi kartaa ka toori kartaa waxa sameynaysa right click baad oranaysaa and kadib waxa oranaysaa unbin from start kadibna just do what ka tooraysaa soo raaxan aragnay sida customization loogu sameeyo file-shan oo dhan qaabkeeda loo qarinayo and mar iskii aad uga dhigayso and full screen and kuwan aad meesha u soo dhiganayso uga qaadayso application iska and all these things inta salka ma kala dad ku dhigto wad yara fuuneysiin karta mana wad yareyn karta adu qodada kiiska dad qabato justi mana saan wa u weynayn karta mana sidan wad u yareyn karta iyana waxa weeyaan waa mid aan aad iyo aad sameyn karto bilmika waxa u gudbaya task bar ka justi waxaan filayaa inaan sameeyay and start menu ga iyo waliba 10 ka labaad iyo ka koyo tobnaad baan imika sameeyay and kan saddexaad iyo kan labeetunaad noo isleey laakiin labadan waa israaciin iyo isku darayaan and just marka imika hadaf ku laabto task bar kaasna waa kan hoose task bar ka just waa meesha ay ku yaalaan barnaamijyada imika ku furan ama ku shaqeynaya diganayso aad ku isticmaalayso aad iyo aad bay u sahlantahay just right click ku hadda samayso oo kale and waxaad samayn kartaa halkan oo kale wuxuu ku leeyahay log the task bar xir task bar tikbay imika tiktaanka qaadaya imika marka task bar ki uu furan yahay so kor baan geyn kartaa sadexaad jid imika xagga saraan geeyay waxaan geyn karaa dhinaca midigta bidixda geyn kartaa hadaa doontina hoos ku soo celin kartaa marka just hadaan right click ito tirada aad tirada lock task bar na imika ma qaadi karaysid you can you know ma qaadi karaysid oo meel kale ma geyn kartid and sidoo kale waxaa jirta task bar ka intaan ku dhex jirno qaybtan waxa la yiraahdaa search ka waxa weeyaan type here to search waa meesha wax laga raadiyo waniga hadda barnaamijyada raadinaynay oo waxaan ku rodaa inuu ka dhex raadinaynay marka wixii aad u baahan tahay ka raadinaysa where hadda ku qorto file baa u baahan tahay file hadda u furto saan kale halkan oo kale waxa ii yaalo task bar ka my file yiraahdo just waxaan rumaysaa my file just a file my file hadda intaalo isagoo folder uu isoo saaray isagoo document yana uu isoo saar just marka click hadaan siiyo my file ki uu soo formaya marka just file ki uma baahan tahay xaalad imika I don't know and just a combo ku soo for it's okay and waxa jirta marka any file aad xasuusan meesha ku save gareysay aan garanaynin oo meesha aad ka raadinayso ama maxan ku rada aad ka baaraso aad iyo aad ay basically u sahlan tahay oo ay u fududahay and kaasi maxan ku rada waa kaas aan jeclahay inaad isagana aad maxaan ku rabaa si fiican basically aad u fahanteen and marka waa meesha application dad ku jira imika excel aan raahdo automatically wuu soo boodaya dad ku qorto word
مكسوت والي وح لحر وسوبو ذي واحد وح الله واحد كقرطه وسوبو سوق راح يشرته كسوق عن قري ماي فايل كدي من هالكنوع كل وح ليه فلتر فلتر وحوي واحد بارس ما أبليكيشن إسبا ما دوكيمنت إسبا ما فولدر إسبا ما عدد با ما صورة ما سيتينجز با ما مقالة ما وح ويب سايت اللي غير هذه هي وجرب مركا أول بهذا التاريخ لكن ما أصي أي مسألة دوكيمنت من دوني تسوي دوكيمنت من خصوصا خلنا يا وعذرنا صار أوكي وأصي أي مسألة صار فولدرز وهي فولدرز من خصوصا صار يا اسمه ماشاء كرافيني سو بيسك هذي إيميكو عن قرية أفلح أوكي له just إيميكو حنون يا أوكي anything about أفلح خصوصا صار إيميكو all بتاعي وهي applications وخصوصا صار وهي دوكيمنتس أفلح خصوصا وخصوصا صار and just we have folders so aflah kusabsan oo kusoo saan all these folders abla and we have odada we have sawra sawra badan kusoo saare and so on marka qabka soo searchka iyo starting menu ta qabdan starting menu ga sidoo kale taskbar ka hadan galno xantigana right click kadib waxaan oranaysaa taskbar settings ba taabanaysa kadibna slot da qadib ina geeynaya aynu ku jiray markii dhaweeyd laakiin marka hore waxaan aynu maamulnay start menu imiga waxaan maamulnaa task barka right task barka marka meesha ugu horeysa oo meesha right ka halkan laga xiri jiray log halkan ka galeeyo sidoo kale halkan aad ka galeysa log the task bar just imiga hadaan ka qaado oo xiray waxa weeyaan waa qaad qaadi kartaa laana u furay ee waa xiraysa halka waxa weey automatically hide the task bar automatically qari so you to tikadan siyo imiko wu qari task bar ku qari so imiko wan soconay marka dul istaagu soo baxaya hadaan ka qaado wu qarsoomaya hadaan cursor ka dul geeyo wu soo baxaya hadaan ka tagana wu qarsoomaya just one session so automatically hide kan wa ka qaadaya automatically hide task bar mode table mode wa arki doona marka uu yahay task bar ku table mode marku yahay tablet mode so tablet mode ka just wa hada u tigi doona sidoo qaabka aad uga dhigayso tablet mode ka and sidoo kale waxaan leenahay icons kan halkan ku yaala wad yar yareyn kartaa hadalmasa and use small taskbar icons so the icons ki aad u yar yar search ki oo kale wuxuu ka dhigay isna icon buu ka dhigay marka aad taabato ay soo baxayaan and then imi ka hawlan kartaa waynaysi all these things waxa way wa meesha aad ka samayn karto halka kan by default meesha aad dhigayso imika button ku yaala right ka gayn karta waxaad gayn karta top ka waxaad gayn karta left ka button kan waa meesha by default ka u yaala marka all these things waxa way wa xayawaha aad ka samayn karta for a task bar ka it just so kan waa waxa way wa documentation sidee loo sameeyo waxaan dhan and that's all I think choose how many contact show and show my people notification just notification score ku hakina ka soo baxay oo u tigi doona qaybtan and so by the way and qarka soo meesha marka task bar ka aad ka maamulo sadan task bar ka qaybtiisan tagno halkan oo kale waa meesha yana icons fara badan baa yaal halkan oo kale waxa network internet ki oo kale iga tusaya and maxaan kale speaker ki wax lamida in waxa jirta marka and basically qodobkaas waan fahanay and search box iyo task bar ka and waxa weeyaan sidoo kale inta isleban isyara xijinaya qaybtan task bar intaana ka bixin halkan oo kale dad fiiriso wuxuu leeyahay waa daaqaleeyo action center afle waa 10 ka and action center waa 10 ka sagaalan anyway dimmalaha and inta isleban isyara xijinaya door and action center baa qadmalaya action center wada qadada laga sameeyo runtii waxyaaba aan u tirabada and settings submission ka galeeyso halkan oo kale near sharing wixii sharing halkan oo kale marka airplane mode aad saarayso location ka mobile hotspot maana mobile marka aad u xirinayso computer ka meeshad ku maamulayso kan oo kale waa iftiin computer ka meeshad ka weynayso and basically marna aad ka yareynayso night and light computer ka bedelayso wuxuu ekeysinaya qaabka aan color ku bedelay idinku ma dareemays ma maranaya color ka aan bluetooth color ka maana ka dhigaya hameenka oo kale ay computer ka dhigaya halka kale meesha bluetooth ka daareeso project ka meesha ka maamulayso kilkada siiso daaqada projector ka ku soo baxaysa dad computer ku oo projector ku xiran yahay
البروجيكتر كم معمول اي سامات استعماله سو بروجيكتر كم استعمال سو لو شيء مره واحد توصل ساعه بدك بي سي سكرين اونلي وبروجيكتر قدامني بي سي كليه كانه هو دوبليكيت ولا بدل بيتوس ان سكرين كان يا كمبيوتر كلاود سكرين كانه اكستند وكاغ دو يا كانه هو سكند سكرين بي سي قدامي وحي توصل ساعه ان محمد داي ان بروجيكتر كليه توس سو كان هكا وكله وماشي اللي قبل ده تلقاهم قبلية أوبشن اللي هي تابلت مود كمبيوتر حكى لك تابلت عمله كله كل هذا زيسو إما كمبيوتر كويس بدلي just the task bar كي everything سو حنا قطعت قبت تابلت ده كاستعماله كله so almost the computer كي قرني مكان حي و تابلت وياه يعني everything so ألقاهم كله قاب كويس وصاره just وعويه and screen كي عاد ديسكتوب ما بتشرب totally and فايلات شرده كوي على ما تشرب just task bar كي يا حكومة سينيا فايلشي أو هلكن كجلي كرايسو، هم كل بعد كسامين كرايسو. مركب التابلت التابلت مود كمش عاد كسامينس. مش مركب مركب دوت إن الله. and تاسك بار كنا كرايسو أو كله. it's there. ألقاس ويان. and what إسلاميش أنا كحرنا كدونا بي سي عادي مو كمبيوتر عادي إنك تسوي علن دونا. and all these things وحويان عادي عاد. أي أسهل أنت هاي أما أي أفضل ده. Once again أتمنى كل لابتوب مركا. just 10 كوات يكلاب أصدحات. كلابات يكصدحات يوحن إيمان كسميعي. basically chapter كلابات 10 كويتونات يك كويتونات يكلابيتونات. so أفرت 10 بان شرحي. وعندكوا عشنا يا. كانوا كله arranging documents. no it's not important. مهم بدل ما. لكن just وحن قد بي 10 شنات. كان إذا كاسك فيهم دون وفايلش وواحد كان قرانا سان بيسيكا فايلش ذي لوف فور فرايز ذا لوه هبي يو لو أرنجمنت لوغو سامي لوس يو ديتشو قفل بتاوس كان قرانا بعدين قد بيا 10 كشمات وآه switching windows and applications and switching windows and applications وحويا just إنك واحد يفران كسوقات application فايلش فر بدل ما يفران and فايلش يفران وين المعمول كرايو just هكذا نقول ويقول يلا كان وقت كعينة إسا كان وقت كعينة إسا كان وقت كعين كرتا وجاب لكن واحد صمين كرتا سي سهلا هل كان أوك حلا ماشطن سيرج ككوحيكتا بطن يربع كويهلا قار كان هذا ندول تاجنا بطن كان هذا ندول تاجنا وحنا كقران تاسك فيو هذا كليك سيسو وحنا كتصينا يا رمان فيلاش يفرن أو دمبو كتصيا سو سيمبر رمان فيلاش ما هي هو فرن بكتصيا and maxaan ku raaday qofra and then waxaad soconaysaa falaarta ka soconaysaa falaartu waa tee file ka marka tagtaad enter oranaysaa falaaruhu waxa weeye kuwan baa la dhahaa haddii aad mar keyboard ka dib idin ku celiyo and basically keyboard ka qaybtan hadda fiiriso kuwan laga falaaraha so when you click it say in oo falaaraha marka way ka gidsan kan waxa leeyahay up arrow falaartu kor u jeeda left arrow down arrow iyo right arrow marka just marka aan doonayno inaan mid u soconno soo taasa sameeyna soo korada u soconno soo falaarta sare hoos u digiso so simple marka waxaan ku rada basically hadda aan ku laabto one more time and waxaan taamanaya isla meeshi kadibna way socon faylash way furmaya kadibna falaarta ka soconaysa hadda tibiicna taabanaya ila faylka aan doonayo ka gaaro and sidoo kale had sameyn karta just and waxaan raahno Alt Blast Tab. Mana keyboard ka tag imika keyboard kan tagaya. Sorry. And keyboard kan tagaya. Alt Blast Tab waxaan uga jeedaa waa kuwan idin tusiya already. And Alt Blast Tab iyo hakan. And I just see waxa way halka hada furus Alt Atom. All the way. Alt Atom. Okay. Tab no Atom. marka adoo alt haya aya tab tabanaysa you get the point I think in advantage marka waxaan tabanaya alt plus tab just kadibna waxaan ku tusaya faylashi uu furnaa oo dhan ayuu waxaan ku raadayaa basically ku tusaya si waxaan ku raadayaa in habaysan ku tusaya marka all files kimi ku jira alt plus tab aan tabanaya kadibna waa u jeeda and mana waxaan tabanaya and basically windows plus tab we can do it windows blast tab windows alamada windows adoo hayada tab tabato faylashii adoo ku soo furmayaan just adoo haya so simple
ان الت بلس تابنا والله اذا قاب كانوا كلا اي صبح هيا اوكي قاب كانوا صبح هيا فايلر شيور كدينا ان واحد كسونس ادو فلارتنا واحد كسون كرتا يمكن كان تاوان يا فلارت بيديه دحيكته يمكن كتا سوري يا تميدك تحيكتا الصعانه يا يمكن كان تاوان يا تا ميديك تا سوري بيديه ده داون تو سنتك يا all the way ساسن وا نعكسون صعان كرا سو كلا تاب ado alt aan had mi ka alt aan farta ku haya tabna wa taabanaysa kadibna wa soconaysa ila file ka aad doonaysay aad maxan ku raadka gaarto marka waxa leeyahay arrangement oo a file sha switching macnaha switch waxa weeyaan isku bedelid inaad file ka tagto file kale tagto just one ka tagto mid kale tagto saas kale kuwa waxa leeyahay switching and documents ama switching applications marka saddex asha waa samayn karta waxa samayn karta and ina taabato maxay and alt and plus alt plus tab what samayn karta just alt plus tab and all the way I just like I'm playing out here to imaka alt plus tab what taaban karta just and sub switching da kala isku aad u kala goosto sidoo kale alt and taaban is just alt plus and alt plus sorry windows plus tab and alamada win plus tab what sanayn karta soo kala alamada win ban soo aragnay just win kaliya marka taabanayso wa marka aad start menu ga aad kicinayso okay start menu and marka start menu ga aad kicinaynay and amrada kala soo aragnay waxa weeyaan and just in a tiraahdo and just control and control plus whichever and control plus escape or kale plus escape or yeah same thing I had for start menu marka and at in a so and sido kale I think these are higher high in kugu woman had an swear kinney and sido kale hacho kulido and hatavana sa alt plus alt plus spacebar alt plus spacebar what just waxa weeye waa labadan ugu hooseeya hataabanaysa over here let give me a second while consider yeah alt what just waa labadan tan alt na waa tan spacebar na waa tan dheer weeyaan ee ku taala and hanka the keyboard hay samayn karta marka ay samaynaysa waxay samaynaysa just and shaqo muhiim ah qabta fail kasta hadaa taabato and alt imika word by you from kasoo qaad just branch word ka you from okay word ka you from alt plus tab aan taabtay so daqad yar ba soo boodaysa daqad marka amare ku siinaysa dadka fadlan buuq oo aqtooda qeyra ka baxayso ama meel buuq badan jooga codkiina furriina fadlan awl bisayl baan ka dhakin waa way waan maareno waan ilmaame qulaaw laakiin waa furi karta qofkii isagu codkiisa uu furi kara fadlan codkaaga furin ee iminka uu wada xiray codadkiina all right and hal mar mood friday codan dadka dhan ma aha een qof iyo laba ayaa waxay joogan meel yar buu ka yar baa is okay meel kasto buuq badan haday saadi ku dhibin waa joogi kartaa laana codkaaga inta glass ku lagu jiro codkaaga waa la xiraya codkaagu xiranyahay dhawr kayg umad maqlisan laakiin waxa fiican taadi ku dhaada ayay ku mashquulinayaan inaad joogto meel yar een aan buuq badnayn okay marka een adamka een alt plus space bar baan taabtay daqada si soo boodis daqada waxa marka een falaarta hoosan ka soconaya keep in the most mist amali minimize n ban taabanaya n hadan taabto iminka xarafka hoosta ka xariiqda dad fiirso waa soo deji maximize waa kici close waa xir and all these things right and waxaan jeclahay intaas in la fahmay switching and windows and applications and sidoo kale and waxa jira mid la yiraahdo and 10 lixaad and show and hide desktop and qari isla markaana muuji desktop ku tusaale ahaan
محمتها وقت شيء وحا وقت شيء وحا يعمل كسوقات فايل بضم بقى يفرن جست فايل كلا هالكن يفرن and فايل كلا يفرن كسوقات فايل الفر بضم بقى هالكن يفرن and كدمنا وحاسدو كلا and يفرن a lot of files by يفرن فايل شا يفرن or done حندوني إنن هالمر إنتان دافو عن ديسكتوب كي تاغو أين دوني so maxaa sameeynaa desktop-ka saa u tagto waa inaad kan soo dejiso hadana kiga soo dejiso hadana kiga waa hal dhib badan just waxa tagaysa in waxa isticmaalaysa just one in maxaa ku raadsay shortcut hadaan sa windows plus alam the windows plus kabaana xarfka d ba taamanaysa when waa idin tusay fadlan anytime waa idin ku soconay waa in tusay just the keyboard waa kan windows waa calaamada just halkan ku taala keyboard somewhere here log of the windows guy for current time so handsome yeah win plus d van taft so you to image cut the man file should don't use the g wuxuu tusaya taskbar and desktop key hadan ku cali windows plus d na and u soo cirinaya oh my god disable for that one so kan handsome in karta and file shaqar ba ku furan ka soo qaad some files ba ku furan waxa samayn karta adad qaado cursor-ka taskbar ka soo yeelaa dad fiyoos dhinaca midigta hadaan wada markuu uu cursor-ku uu dhinaca galo oo libro ayaad click siinaysaa kadib way soo degayaan click-ada ku celiso way soo baxayaan faylashi soo deji ama soo saar soo deji hadana just waa meesha marka aad desktop-ka marna ka qarinayso marna aad maxaa ku ka soo saarto just marka aa insha Allah waan rabay insha Allah chapter 1 ku qoran inaan dhameystiro and fadlan ii xasuusnaada waxaan caawo aan ka shabay kulli waa daawan kartaa hadhow laakiin caawo waxaan aan sameeynay 10ka in labaad ka saddexaad ka afraad ka shanaad iyo kulli haad chapter 1 kan ka sameeynay chapter 2 gana waxaan ka sameeynay 10ka la koowaad iyo kala labanka iyagu iska yar yar yihiin and sadjedo and shashan daqiiqo iyo 10 daqiiqo la wixii sunno qisoonaya laakiin justi edna daawata aad bay muhiim u tahay halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa 10 koowaad ee caawin Brownie course ka Windows 10 Microsoft to Windows 10 waxaan jeclaa inaad fahanteen biin ilaa intii ka bixin waxaan jeclaa inaan idin haadiriyo kadibna and insha Allah ki hurdo tagaya iyo ki suuq aadaya iyo ki sariirta ku ordayaba iyo ki Facebook ku ordayo maca salaama All right. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.